بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا ونكسن داوديال waxaad ku soo dhawaataan xogihii ugu xasaasisanaa ee naga soo gaaray Soomaaliya waa maalinimo isniina taariikhdu waxay ku beegan tahay 5 bisha 4 Abriil sanadkuna waa 2021 qodobada aan idin hayo waxa ka mid noqonaya dawladda Soomaaliya oo qorsheynaysa in ciidanka gorgor ay ka dejiso magaalooyinka Kismaayo iyo Gaalkacyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo dhankooda iyaguna wacad ku maray in ay ka hortagi doonaan ciidamadaasi iyaga oo amar buuxa siiyay saraakiisha ciidamada ee ku kala sugan labadaasi maamul oo hadda la qorsheenayo in laga dul dejiyo ciidamada gorgor Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa waxa ay shaaciyeen cunaqabataan lagu soo rogo cid kasta oo carqaladeysa hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya iyadoo la isku mari laayahay wada hadallo ay Muqdisho oo kula haayeen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawa Yuusuf Raage oo mushaarka ka jartay ciidan dhawaan ku biiray ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga wadajir ka oo markaasi aad u dhaliila siyaasadda dawladda federaalka Soomaaliya maxay tahay sababta ciidamadaasi mushaaraadkooda looga jartay wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga hayaa qodobada sidoo kale aad daawan doontaan waxa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabtay dhacdadii 19 February isagoo sheegay in dhacdadaasi ay ahayd shirqool la doonayay in isaga iyo Sheekh Shariif lagu qaarijiyo qodobada sidoo kale waxa ka mid noqonaya ciidamada Puntland oo howlgallo culus ka fuliyay buuraleyda deegaanada maamulkaasi iyaga oo sheegay saraakiisha ciidamadaasi in howlgalladaasi ay ku dileen 24 xubnood oo ururka Daacish markaasi qayb ka ah wararkii ugu dambeeyay ee howlgalladaasi iyo dagaalkaasi dhexmaray ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga hayaa qodobada sidoo kale waxa ka mid noqonaya shirkii Afisiyoni oo hakad la geliyay kadib markii la isku fahmi waayay qodobo dhowr ah oo shirkaasi ay isku qabteen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dawladda dhexe maxaa ka jira in shirkaasi maalinta Talaadada oo bari ku beegan halkiisa uu ka sii socon doono wararka qaarna waxa ay sheegayaan in shirkaasi lagu kala tagay oo uusan dhici doonin maalinta Talaadada xogo muhiim ah ayaan idinkaga hayaa shirka qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaad maqli doontaan ku soo dhawaada mar kale iyo xogihii ugu xasaasisanaa ee naga soo gaaray Soomaaliya oo aad kala socotaan Bahda TV waatahay saaxiibayaal isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay waqti wacan waan idin rajeynayaa hadii aan ku bilaabo xilli dhawaan Soomaaliya ay dib ugu soo laabteen kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka commandoska Soomaaliya ee loo yaqaan gorgor ayaa warar rasmi ah oo helay Bahda TV waxa ay sheegayaan in cutubyo ka tirsan ciidankaasi laga dejinayo magaalooyinka Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland iyo Gaalkacyo oo ay wada maamulaan Galmudug iyo Puntland ujeedka ciidanka gorgor loo geenayo labadaasi magaalo ee muhiimka ah ayaa lagu sheegay in lagu qalqalgeliyo Dani iyo Axmed Madoobe oo si weyn ugu kacsan dawladda federaalka Soomaaliya kana soo horjeeda qorshaha doorasho ee uu damacsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Puntland iyo Jubbaland ayaa durba waxa ay bilaabeen sidii ay uga hortagi lahaayeen in ciidanka gorgor laga dejiyo Kismaayo iyo Gaalkacyo waxaana Axmed Madoobe uu amar ku bixiyay amarkaas uu siiyay saraakiisha sarsare ee Jubbaland in aan gorgor loo ogolaanin in ay ka degaan garoonka diyaaradaha Kismaayo halka maamulka Puntland uu gobolka Mudug ku diyaariyay ciidamo fara badan oo uu kaga hortagayo ciidamada gorgor ee dawladda Soomaaliya ay geenayso deegaano ka tirsan gobolka Mudug siiba Gaalkacyo iyo Galdoog Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa waxa ay shaaciyeen cunaqabataan lagu soo rogo cid kasta oo carqaladeysa hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya iyadoo la isku mari laayahay wada hadallo ay Muqdisho oo kula haayeen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayay dawladaha Mareykanka iyo Ingiriiska oo kamid ah kuwa ugu tunka weyn caalamku waxay shaaciyeen qorshe ay cunaqabataan iyo xayiraad dhinaca socdaalka ku saarayaan cid kasta oo loo arko in ay markaasi ka cagajiideyso qabsoomida doorashooyinka loo dhan yahay oo Soomaaliya ka dhaca
horaanta sanadka 2021. Washington iyo London waxaa laga soo xigtay in ka hor Isniinta soo socoto haddaan laga hadlin doorashada iyo wada hadallo daahfuran ay qaadi doonaan tallaabo taas oo lagu beegsanayo shakhsiyaad ku suntan doorasho diid kuwaas oo la xayiri doono akoonadooda bangiyada lagana joojin doono in ay markaasi safraan. Shakhsiyaadka bartilmaameedkaas waxaa ku jira madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo weli aan markaasi ku guuleysan inay isku tanaasulaan dalkana ay gaarsiiyaan doorasho nabdoon taas oo beddelkeeda uu caalamku isku jiidayo madaxda Soomaalida balse iyagu ay danahooda gaarka ah eeganayaan. Hadda wixii ka dambeeyana la beegsan doono cid kasta oo caqabad ku ah in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday inay cadaadis xoogan saarto askarta kala duwan ee diiwaanka markaasi ugu jira isla markaana ku maqan shaqada leexsan gaar ahaan kuwa ilaalada siyaasiyiinta mucaaradka ah sida aan ku ogaanay xogo kala duwan oo markaasi aan ka helnay siyaasiyiinta mucaaradka. Mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa taliska militariga Soomaaliya waxa uu markaasi ku eedeeyay in loo sheegay in mushaaraadka laga joojiyay ciidan ku dhow 70 askari oo ilaalo ah. Ciidanka lacagta laga joojiyay ayaa intooda ugu badan ilaalo ah musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo badankood ay dhowaan ku biireen ilaaladiisa qaaska ah iyo General Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacde oo isna ku dhow mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horay u lahaa ilaalo gaar ah oo aan ka tirsanayn ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo 10 askari. Hase yeeshee kadib markii uu dhacay weerarkii 19 February ee lagu qaaday mucaaradka qaarkood ayaa waxaa ku biiray ilaalo ku heeb ah oo qaarkood markaasi ka yimid dhanka Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacde oo ay sidoo kale isku jufo yihiin. Ciidankan ayaa la sheegay in ay xoojinayaan ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyaga oo ka cabsi qaba weerar ay mar kale ku soo qaado dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu dhacay 3 sano ka hor weerarkii ilaaladiisa lagu dilay. Lama ogo sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintan hase yeeshee waxaa soo ifbaxaya warar sheegaya in qaar kale oo mucaaradka ah askarta la socota laga joojiyay mushaaraadkii ay qaadan jireen. Mucaaradka ayaa wixii ka dambeeyay weerarkii 19 lagu qaaday hotelka Maa'ida oo ay ku sugnaayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay markaasi aad u kordhiyeen ilaaladooda iyaga oo ka cabsi qaba weerar kale oo uga yimaada dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyay in 19 February la qorsheeyay in la dilo isaga iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli ay ku sugnaayeen hotel ku yaala xeendabka madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo si qoto dheer uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee dalka isaga oo markaasi dhaliisha ugu badan dusha ka saaray madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ay bahdishay ciidanka qaranka oo kalsoonidii shacabka ay ka sii luminayso. Wiilasha hogaaminaya aysan kala garanaynin waxa sharciga ah iyo waxa aan sharciga ahayn sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in sanadkii 2018 ay la kulmeen Farmaajo iyaga oo ka dalbaday in aan la siyaasadeen ciidanka qaranka balse taasi uusan dhag jalaq u siinin sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in laga bilaabo sanadkii 2018 ay madaxda dowladdu daandaansi ku hayeen isaga iyo madax kale balse aysan bixin jawaabtii laga doonayo oo uu markaasi qabo inay tahay gacan ka hadal. Maanta wadada kaliya ee furan waa in la wada tashado. Madaxweynuhu 4 sano ee la soo dhaafay isaga wax qaban waayay. Mar wax laga weydiiyay sababta loo aas-aasay madasha uu ka tirsan yahay ee badbaado qaran ayuu yiri
madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maadaama ay dhamaatay sharciyadii hay'adaha dastuuriga ah ee dalka waxaa madasha badbaado qaran u sameynay in dalkan loo jiheeyo doorasho xalaal ah dad qaas ah aysan boobin haddii doorashadu xumaato dhib badan ayay leedahay umana socoto madashan in dalka lagu dumiyo ee waxa ay u taagan tahay in dalka lagu badbaadiyo ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. markana Puntland saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen howlgal saacadihii la soo dhaafay ay ciidanka BSF-ta Puntland ka fuliyeen deegaanada buuraleyda ee maamulka Puntland. saraakiishu waxa ay sheegeen in howlgalladaasi lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha ururka Daesh isla markaana uu halkaasi ka dhacay dagaal culus oo socday ku dhawaad 48 saacadood. sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi Daesh ay uga dileen ugu yaraan 24 dagaalame isla markaana ay ku burburiyeen saldhigyo ay ku lahaayeen buuraleyda deegaanada maamulka Puntland. ciidamada Puntland waxa ay Daesh ka furteen sahay iyo saanad badan oo ciidan sida ay markaasi warbaahinta u sheegeen saraakiishii hogaaminaysay howlgalka. saraakiishu waxay intaasi ku dareen in ciidamadu saldhigyadii ay ka qabsadeen Daesh ay ku gubeen 2 gaari oo kooxda Daesh markaasi ay ku diyaarinaysay walxaha qarxa. sidoo kale saraakiisha ciidamada BSF-ta Puntland ayaa qiray in dhankooda uu dagaalkaasi ka soo gaaray khasaaro kooban inkastoo aysan shaacin tiro rasmi ah oo waxyeello ay soo gaartay. kooxda Daesh ayaa awoodeeda ugu badan ee Soomaaliya inta la og yahay waxa ay ku leedahay dhulka beeraleyda ah ee gobolka bari ee Puntland waxayna mararka qaar weeraro ka fuliyaan magaalooyinka Boosaaso iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Puntland. markana wararka shirka ayaan diiradda saari doonaa shirka u dhaxeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee laga hadlayay ajandaha shirka doorashada ayaa muddo hal maalin ah hakad la geliyay sida ay markaasi sheegeen ila lagu kalsoon yahay. kulankii shalay oo muddo saacada qaatay ayaa waxa uu ku soo dhamaaday isfaham darro sida markaasi wararka qaar ay sheegayaan kadib markii heshiis laga gaari waayay qodobada la isku hayo ee ku aadan ajandaha shirka. madaxda ayaa la sheegay in maanta ay sameyn doonaan la tashiyo dhexdooda ah iyadoo markaasi kulanka dib uu u bilaaban doono maalinta Talaadada. hase yeeshee waxaa suurtagal ah in hakadka uu ka sii dheeraado hal maalin. wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu diiday dhammaan qodobadii ay wateen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Dani oo ay ku doonayeen in ajandaha shirka wada tashi markaasi laga gaaro taasi oo keentay ismariwaaga. waxaa qodobadaasi ka mid ah yareenta awoodda madaxweynaha ee xilliga kala guurka weerarkii 19 Febraayo lagu qaaday dibadbaxayaal iyo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha iyo in la ballaariyo ka qaybgalka shirkaasi. Farmaajo ayaa waxa mowqifkiisa ku raacay 3 madaxweyne dowlad goboleed ee taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Qoorqoor iyo Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaaw, halka Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish uu markii horeba meesha talo ku lahayn oo uu shirka iska dhex fadhiyo. Qoorqoor iyo Guudlaaw ayaa la sheegay in si gaar ah ay markaasi uga diideen Siciid Dani iyo Axmed Madoobe in ay ka hadlaan wax quseeya arrimaha Muqdisho sida weerarkii 19 Febraayo iyaga oo markaasi ku dooday inaysan matalin. shirkan ayaa waxa goobjoog ka ahayn beesha caalamka oo ay suurtagal ahayd in ay kala dhexdhexaadiyaan dhinacyada siyaasaddu markaasi maalmihii la soo dhaafay kala fogeysay macadda sida xaalka uu ku dambeyn doono. hase yeeshee dad xoogagaal ah ayaa waxa ay sheegayaan inay markaasi muuqato rajaxumo oo ku saabsan shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. waxaana wararka qaar ay sheegayaan in arinta hadii ay sidan ku sii socoto laga yaabo in beesha caalamka faragelin xoogan ay ku sameeyso gudaha Soomaaliya maadaama madaxda dowladda ay ku heshii waayeen dhowr jeer oo la soo dhaafay shirar markaasi ay isugu yimaadeen. guud ahaan wanaaganta saaxiibayaal wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ee naga soo gaaray Soomaaliya oo aad kala socoteen Bahda TV.